ciidamada tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa jawaab adag ay ka bixiyeen dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo isku dayay in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan aagga magaalada Caynaba. Ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay madaafiic ku garaaceen halka ay ka degan yihiin aagga Caynaba, waxaana sidoo kale ay hanjabaad hawada u mariyeen ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee SNM. Waxay ugu yeereen in ay yihiin shacab aan hubsidan, kuna hor ciyaaraya ciidamo awood badan isla markaana karti u leh in ay bixiyaan jawaabaha iyo sidoo kale go'aanada laga gayoon karo. Waxay sheegeen in madaafiicda kooban ee lagu ololeeyay saldhiggii ama fariisintii ay ku lahaayeen aagga Caynaba ay tahay tijaabo iyo tusaale yar waxa ay ka celinayaan, balse taas beddelkeeda waxa ay u sheegeen haddii ay kal gaabsan waayaan dhaqdhaqaaqyada in biixi uu soo amrayo in ay siin doonaan jawaabta ugu habboon iyo sidoo kale talaabada ugu macquulsan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu u muuqdaa in marba mar ka dambaysa xaaladiisu ay ka sii darayso isla markaana ay u muuqato mid aan waxba laga qaban karin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa u suurageli waayey wax walba oo qar iska tuurnimo ah oo uu sameeyey. Ciidamadiisana waxaa lagu xasuustaa in hambadii ugu dambeysay 25-kii Agoosto si toos ah meesha looga saaray waa sanadkii tagay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqti aad ugu adag marka la fiirinayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo isku dayadiisa kala duwan. Muuse Biixi xitaa waxa uu qaatay tallaabada lagu magacaabo Lafti Naga, waxa uu isku dayay in Oromo uu iska dhigo, waxa ka diiday beelaha garxajis oo si cad u yiri maya suuragal ma ahan, ma noqon karno Oromo, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo sharaf leh dalkooda iyo dadkoodana ku nool. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid si walba saameyn ugu leh xaaladduna ay u tahay mid indhaha aan laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladoodu waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qaadashada tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba suuragal ay tahay inay meel mariyaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka lama huraanka ah. Xaaladahanna waa kuwo muujinaya inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Ciidamada ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC waxay sheegeen in hadda ay marayaan xilli muhiima iyo waqti ay adag tahay in laga fakaro dhammaanba saameynta iyo isku dayada kala duwan ee naflacaariga. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee jawaab adag la siin lahaa naflacaariga SNM. Saraakiil ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalku waxa ay soo jeediyeen waxay doontabaha ku kacdee in gudaha loo galo magaalada Caynaba cag talamariyo ciidamada naflacaariga ah, lana tuso awoodda yaryarka uu soo diray Muuse Biixi oo aan xitaa haysan tababarkii loogu talagalay. Ciyaalkan loogu magacdaray shaqo qaran waxay u muuqdaan inay ku jiraan xilli aysan jirin wax sidaa u si weyn oo ay ka fakarayaan, balse taas beddelkeeda ay yihiin kuwo jahwareersan oo ku dhibaatooday laguna bahdilay aagga gooj cadde. Maskaxdoodu aysan joogin ina Biixi waayey, marba mar ka dambaysana xaaladoodu ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba dhibaatooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah
ee saameynta kule xaaladan ayana ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadu uga fakarayaan qorshayaasha iyo go'aanada iyo marka la fiiriyo tilaabooyinka hor yaala dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah xukuumadda taasoo meel marinaysa waxyaabaha gaarka ah ee ay daneynaya ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay si weyn ugu hambalyeeyeen uguna mahadnaqeen ciidamada waa madaxweynaha maamulka SSC Khatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyadoo si weyn diirada loogu saarayo hawlaha gaarka ah ee dhinacyadan hor yaala iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee marnaba aan indhaha laga qarsan karin iyadoo marka la fiiriyo dhinacyadan iyo qaybaha saameynta ku leh ay u muuqdaan in ay hadda ka fakarayaan waxyaabaha kala duwan ee laga hor istaagayo iyo marka la fiiriyo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya si weyn marka loo eego dhinacyadan iyo tilaabooyinkooda waxa ay muujinayaan in maamulka SSC Khatumo uu awood ahaan ciidan ahaan taya ahaan tababar ahaan iyo isku tiirsanaan ahaanba uu kaga horeeyo maamulka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu hoggaamiyo ciidamada Muuse Biixi waa kuwa jabay guuldareystay xaaladooduna ay gaartay heerkii ugu liitay iyadoo aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo hor yaala iyo tallaabooyin macno leh oo ay sameynayaan arrintan waxay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii si toos ah loo soo afjari lahaa meeshana laga saari lahaa dhammaanba isku dayada iyo qorshayaasha kala duwan ee nidaamkan iyadoo tani ay muujinayso in si walba oo ay tahay xaaladu ay ka dhigayso mid aad u sii liidata caqabaduhuna ay yihiin kuwa ku sii badanaya nidaamkan meeshana waxaa laga saarayaa wax walba oo saameyn ku leh iyo tilaabo walba oo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa uguna macquulsanaa ee laga fakari lahaa caqabadaha culaysyada iyo waxyaabaha hor yaala ayaa muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tilaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli mar walba saameyn ku leh nidaamka naflacaariga ah ee SNM ciidamada Muuse Biixi iyo sidoo kale ciyaalka yaryar ee uu soo qalday ee maleeshiyaadka habar jecla ah waxay hadda u muuqdaan in cashar ay ka barteen dagaaladii kala duwanaa ee ay la galeen ciidamada SSC casharka ay barteen waa inaysan wax tallaabo ah soo qaadin aysan furimaha ka soo aflagaadoon muuqaallo anshaxuma ah soo duubin wax walbana cashar ayaa laga baray muuqaalladii ay soo duubi jireen waxaa laga baray in gaadiidka ay soo duubaan oo dhan gacanta lagu dhigo warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.